madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maanta booqasho ku tagay magaalada Abuja oo u dhow caasimadda Kiev, halkaasoo lagu eedeeyay ciidamada Ruushka inay dileen dad rayida. Wuxuu mar kale ku eedeeyay Ruushka in Ukraine ay ka geysteen dambiyo dagaal iyo xasuuq. Maray warbaahintu wax ka weydiisay dagaalka, Volodymyr Zelensky waa madaxweynaha dalka Ukraine, wuxuu sheegay inuu ka shaqeynayo sidii loo joojin lahaa dagaalka Ukraine iyadoo loo marayo dariiqyo diblomaasiyadeed iyo mid militariba. Waxaad arki kartaa waxa lagu sameeyay magaaladan casriga, taasina waa dhaqanka ciidamada Ruushka. Waxay dadka ula dhaqmeen zika xun sida loola dhaqmo xayawaanada. Waxa aad halkan ku aragtaan waa xasuuq dhaba, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa la helayaa maydadka dad la jirdilay iyo kuwa la dilay, ayuu yidhi. Ruushka ayaa beeniyey in ciidamadiisu ay tacadiyo u geysteen dadka rayidka ee ku sugan magaalada Buja. Dagaallo ayaa ka socda qaybo ka mid ah bariga iyo koonfurta dalka Ukraine oo ay ka mid yihiin gobollada Dnipro iyo Luhansk. Dadaalada lagu doonayo in dadka rayidka looga daadgureeyo goobaha ay ka taagan yihiin dagaaladu ayaa weli sii socda.